afhayeenka ciidamada qalabka sida ee dalka Masar Tamil Al-Rufai ayaa sabtidii sheegay in cutubyo ka tirsan ciidanka dalka Masar ay gaareen dalka Suudaan si ay uga qayb qaataan dhoolatus military oo Suudaan ka dhacaya. Dhoolatuskan ayaa la siiyey magaca gorgorkii koowaad ee wabiga Niil. Dhoolatuskan ayaa Yemen iyo xilli uu jiray marar u dhexeeya dalka Suudaan, Masar iyo Itoobiya oo salka ku haya biyahareenka Itoobiya ka dhisanayso dalkeeda. Dadaallo dhowr ah oo heshiisyo lagu dhex dhexaadinayo dalalkan ayaa fashilmay, waxaana Itoobiya ku adkeysanaysa inay buuxinayso biyahareenkeeda, taasoo ka soo horjeedaan dalalka Masar iyo Suudaan. Haatan dalka Itoobiya waxaa ka jira qalalaaso xoogan oo u dhexeeya maamulka Tigreega iyo dowladda federaalka Itoobiya oo in ka badan laba isbuuc halkaasi ka taagan markaasina ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa maamulka gobolka Tigray ay ku sii xoogaysanayso ilaa iyo haatan lama oga halka xaalku ku dambeyn doono. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaan Star TV.